kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. UN-ta ayaa xaqiijisay in gabood fal laga geystay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya intuu socday dalka Ukraine oo markii ugu horreysay si weyn loogu hadalhayo. Waanu dul istaagi doonaa Yurub oo ay siyaasaddeedu aysana fadhinin caawa ayaanu warbixin idinkaga haynaa gaar ah iyo falanqayn dheeraada oo ku saabsan dhulgariir siyaasadeed oo EU da oo dhan xareeyey. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa lagu eedeynayaa inuu dhinaca Putin u janjeero hadallo aan laga filanaynin, ayuu yidhi. Khad telefoon oo toosa inuu haystana waa lagu eedeeyey oo xameen barkii uu Putin kula hadlo. Talo maxay isku sheegaan? Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda ayaan meesha ka maqnayn. Madaxweyne wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Berlusconi ayaa sheegay Ruushka in laga gardaran yahay dagaalka lagu qaadanayo isagoousan dembi ku lahayn. Waa siduu isaga hadalka u dhigaya. Dowladda UK oo ka fakaraysa ama qorsheynaysa aan idhaahdee in safaaradda Israa'iil ee Tel Aviv ku taala loo soo raro Jerusalem, falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamay heshiis shuruucda caalamiga ka hor imaanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisal ayaanu idiin soo xulnay. Injineerkii ila soo dhawaaya meel kastoo dunida ka joogtaan idinkuna soo dhawaada hadalladii xalay halkan injineerku uu ka sheegay ayaa caawa iyagoo cadcad hortiinaanu soo dhigi doonaa. Injineer Solo, aad iyo aad umahadsanta Abdihafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaam diiran oo kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan ku xiran. Waayahay injineer, haddii aanu ku horeyn intaas waanu kaa gudoonay iyo ka badanba. UN-ta ayaa xaqiijisay in gabol fole laga geystay bini aadanimo Ukraine oo Ruushka uu garwadeen ka yahay. Aad iyo aad Abdihafid, runtii waa markii ugu horreysay oo hay-ado caalami oo inta meesha tagaan ay gaboodfalyo weliba ay maaratay qiimeynteedii hore ay ku caddeeyeen in meeshaas laga geystay arrimo bini aadanimada kasoo horjeeda ama la yidhaahdo mataqaana dembiyo dagaal war crimes. Runtii qodobo aad iyo aad xasaas u ah, aad iyo aad u waaweynna meesha way soo dhigeen iyaga oo eed weyn dusha kaga tuuray ciidamada Ruushka oo laleeyahay gaboodfalyo geysteen. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu eedeynayo in ay Ruushku ay runtii bambeeyeen ama mataqaana sawaariikh la dhaceen goobo ay dad shacabu degan yihiin, taas oo xaaraan ka ah shuruucda caalamka u dhigan. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in ay maaratay dilal lagu amray ama dilal amaradoodu ay madaxdu ay bixisay ay sameeyeen oo si sharci daraa dad la qabtay, shicib iyo ciidanba isugu jira la toogtay iyadoo si bareera loo sameeyey. Waxaa kaloo la sheegay in magaraysa ay dhacday arrimo faldambiyeedyo aad iyo aad u waaweyn xagga galmada dumarka, arrimo aad u foolxumo badan ee halkaa ka dhaceen. Liiska waxaa ku qoran dumarka la furxumeeyey ama dhibaatada aafooyinka loo geystay da'dooda waxay u dhaxaysaa halayra 4 sano ilaa 82 sano. Waa arrin murugadeeda leh iyo calolxumadeeda. Abdihafid, waa hagaag injineer. Dabcan weli arrintan way socotaa, waxaana rajeynayaa in maalmaha soo socota ay aad u soo hanaqaado. Ruushku ilaa iyo haatan waa diidan yahay, waxa uu leeyahay howlgallo militari bay ahaayeen, dagaal meeshan kama uusan dhicinin, cidcina dagaalku maanan qaadanin. Ma kuu muuqata arrintan hadday soo tarto Ruushku inuu arrin halisa wajihi karo? Dabcan sumcad ahaan weliba aad iyo aad bay ugu xun tahay, inkastoo waxaan ognahay waxaan la soconaa Abdihafidow dagaaladii hore dhici jirayba dabtaas oo kale gaboodfalyada u dhacayeen foolxubo fara badan. Waxaa aad iyo aad xusuusteena dhow mataqaanaa weli qaluubteena ku xardhan oo aan marnaba la ilaawi karin wixii Abu Qureyb laga geystay ciidamada Maraykanka ay ka geysteen, iyagoo rag lagu faraxumeeyey. Kuwan waxaaba laleeyahay dumar bay faraxumeeyeen, taasu rag bayba ahayd, calolxumadeeday lahayd. Riboor aad iyo aad u dheero 100 page ka badan ayaa UN-tu ka diyaarisay oo laga soo qoray. Waxaa kaloo la sheegay in dad mataqaanaa birmageyda ah lagu laayay. Marka tanuna tii kama duwana, ciidamada Ruushkuna ciidamo dad laxaba maaha, inay laynayaanna waa waxa lagu eedeynaya. Hadda baaritaanku waa horudhac, waa socdaa. Had mar dhow bay tageen meesha, wareysiyo badan baa la qaadayaa, documentation baa la sameynayaa, dadkii dhibaatada loo geystaa la eegayaa, dhaawacyada iyo nabarada la eegayaa, waxaa la raadinayaa meelaha mataqaanaa qabuuro wadareedka la raadinayaa. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u foolxumo badan,
dibkeedana leh in caalamkuna runtii ruushkuna sumad u noqon doonta gabood falka ay ciidamadiisu geysteen waxaan daawad yar soo luu hada qodob aad xasaasi ah ayaa noo soo socda oo aanu jecelnahay inaan caawidin la wadaagno culayskooda iyo miisaankooda waan soo luweynaa meel kasta oo dunida ka joogta haddaan Brit Somali TV hore ugu xirnayn fadlan ka mid noqo oo rukumo aynu isdugsanay waxaan injineer siyaasadda yurub ee xalaynta halkan waxaad ka sheegnay in ay dildilaac fara badan uu ka muuqdo balaskoonina balaayo uu soo wado caawa miinu qarxiyo wuxuu yidhi ruushku waaba laga gargarnaaba aad iyo aad balaskoni waxa weeye political dinosauria la yidhaahdaa waxa weeye waa oday waayeelaho maaragtay waxa markii ugu dambeysay wuxuu 82 iyo waxba sii marayay hadda waaba kasii weynya marka Berlusconi wuxuu ka mid yahay kooxda hadda isbahaysanaysa ee garabka midigta ah ee Talyaaniga ee ay hoggaaminayso gabadha maaragtay haddeertan carcarta la soo baxday Giorgia Meloni la yiraahdo gabadhaasoo laisleeyahay maaragtay xisbigeeda la yiraahdo mataqa walaalaha Talyaaniga la yiraahda inay maaragtay hoggaanka la wareegto xisbiga waxaa kaloo ku jira Matteo Salvini oo isaguna leega xisbi la yiraahdo madaxka iyo Berlusconi oo xisbigiisa Forza Italia gabdigood waxa weeye waa garabka fog hadday kooxdaas waddanka gacanta ku dhigaana walwal weyn bay Yurub oo dhan ku haynaysaa waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad oo kooxdii ugu xag jirsaneyd garabka midigta ay Talyaaniga gacanta ku dhigto walwalkeeda ayay leedahay taasna weeye tan keentay in hoos xan hoose hoos loo wada hadlo wadamadii khaasatan wadanka Faransiiska iyo Jarmalka lagana fakero maxaa la yeeli kooxdan hadday meesha qabsato waxaa muuqata in is kooxdan European Union-ka aysan heshiis fiican la ahayn weliba gabadha la rajaynayo hadda soo socota inay Prime Minister noqoto gabadhaas waxa weeye dadka jecel maaha European Union-ka iyo siyaasadda lagu dhaqayo iyo qaabka ay u socoto dadka jecel sidana garabka midigto dhanu maba jeclaba European Union-ka hadallada hadda kasoo yeeraya Berlusconina waa hadallo hor u dhac ah oo runtii ay muuqato dhinaca loo socdo wareer weynna ku haya Yurub oo dhan runtii waxay noqonaysaa hadalkan oo kale waxa hore u yiri Erdogan baa yiri Ruushka waa la eryado waa laga dabageeyay waxa kaloo yiri mataqaana wadamo kale ayaa arrintan oo kale ka hadlay taas waxay ku tusaysaa Yurub dhexdeeda xataa in maarta aan la isku fikir laga ahayn arrinta dagaalkan Ukraine iyo Ruushka taas oo runtii annagoo dhanno aan wada ogsoonahay Ruushku inuu yahay kan wax weeraray kan wax dhulusan lahayn qabsaday runtiina u baahan in la eedeeyo oo eedeyn kulul dusha looga tuuro runtii laakiin waxaa muuqata Yurub inaanay is haysan haddaan hore ugu sii socdo xogayaha guud ee maarta NATO ayaa laftiisa aad hadal carale ka jeediyay iyagoo ka carooday hadallada ka soo yeeraya siyaasinta reer Yurub qaarkood iyo khaasatan qadka aad sheegtay ee habeen walba ay maartay Macron iyo Putin ku wada hadlayaan aan raalli lahayn iyadoo cishadoodna aan ogeyn inuu Prime Ministerka Jarmalka Scholz uu hal saac iyo bar la hadlayay Putin runtii siyaasadda labadan dal waa Faransiiska iyo Jarmalka waxaan isleedahay waa siyaasad loo baahan yahay inaan xiriirka diblomaasiyad aan la goyn iyo wadahadalka sababtoo ah xalka ugu dambeeya ee dagaalkaanu miiska wadahadalka uu ku qasbanaanayaa in dariiqii diblomaasiyadda loo soconoodo waa ku qasbanaanayaa in xabadda inta la joojiyo laga wada xaajoodo wixii la yeelayay waa lagu qasbanaya Yurubna ma u malaynayo dagaal weyne lagu hoobto oo hub mataqaana wax gumaada loo isticmaalo in ay ka bixi karto u malayn maayo cambaareyntu waa ku badan tahay Scholz iyo haddii ilaahay idinka dilay Macron iyo hadalka hadda Berlusconi ka soo yeera iyo wadamo badan oo Poland ay ka mid yihiin iyo wadamadan Baltica aad bay u cambaareynayaan aad bayna uga soo horjeedaan waa gartay injineer hadii aynu eegno Macron hadallada laga soo warinayo leh Kiev ebbe kala kulantay dagaalkii guuldarro noqday ma dhaqaalaha iyo shidaalkii oo cirka isku shareeray iyo pressure uu kala kulmayo bulshadii u codaysayba mise siyaasadda guud buu ka soo horjeedaa mise waa isku labadaba runtii horta waxa ugu muhiimsan oon isleeyahay aniga Macron
inuu aaminsan yahay maadaama arrintan aanay huraynin wada xaajood maadaama aysan arrintan huraynin in la wada hadlo in ay khatar fara badan ka imaan karto marba marka la sii go'doomiyo oo reer Yurub iyo reer Galbeedku cadaadiska ay ku sii badiyaan Putin mar walbana loo baahan yahay in albaab dambe uu furan yahay oo lagula xaajoon doono wuxuu kaloo Macron og yahay iyo Jarmalkuba in arrintani ay muhiim tahay in lala hadlo Putin inuusan Putin maaragtay inta maskax beel ku dhaco ama carar la tagto uusan maaragtay ku dhaqaaqin arrimo aafo geysan kara oo meel aan laga soo noqon karin geeya albaabada oo dhan u xira wixii diblomaasiyad la dhigi jiray taasuna ay maaragtay ku jiheyso dhibaatada hadda Yurub ka taagan in qoriga caaradiisa wax lagu kala qaato arintaa ayay horta ka dagaalamayaan waxaan ognahay wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Australia iyo Canada iyo way ka yar fog yihiin meesha inkastoo Ingiriisku uu saas uga sii fogeyn haddana wadamadaas dabka xooggiisa shidaya way ka fog yihiin goobta lagu dagaalamayo culayskan faraha badan ee haysta reer Yurub iyaga ma haysto markoodii horeba dad shidaal iyo ka qaata ma ahayn iyo dhaqaalooda isku xiran yihiin wadanka Ruushka ma aanay ahayn laakiin wadamada noloshoodii baa hadda ku xiran taas ayay arkayaan Macron iyo Scholz iyo Talyaaniga laftiisa in lagama maarmaan ay tahay arrintan in wada xajood lagu xaliyo aysan noqon arrin xabad uun lagu jawaabo waayahay injineer sidoo kale haddii aynu eegno qodobka kale nooxiga dagaalka Ruushka iyo Ukraine waanu ogeyn xalayta dad fara badan oo Ruushku markii uu ku dhawaaqay inuu doonayo 300 oo kun oo qof oo askari inuu dib u soo guriyo reserve ahaa arrintaas dhul gariir siyaasadeed ayay dhalisay caalamkii oo dhan baa ka qaylinaya waxaan arkaynaa askartii oo dadkii xirxiraysa kasoo horjeeday dhinaca kale dad fara badan ayuu qoranaya ayaa leeyahay arrinta xaggee maraysaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xaggee buu maraya runtii arrintaas waxa weeye waa laba afla laba dhinac bay leedahay dhinac horta waxaa jirta in la sheegayo in dad Ruush oo fara badan ay baxsanayaan ay cararayaan oo ay maaragtay kusii qulqulayaan wadamadaas ex Soviet-ka la dhihi jiray ama Soviet-ka hore ka mid ahaan jiray oo aanay fiisa u kala baahnayn inay isku socdaan Kazakhstan, Uzbekistan, Azerbaijan wadamadaas oo dhan ma taqaana ayaga iyo Ruushka iyo fiisa ma kala qaataan marka waxaa leeyahay dad fara badan oo Ruusha ayaa ku sii qulqulaya ayagoo ka baxsanaya ciidamada iyo dagaalka ka baxsanaya la sheegaya waxaa la sheegayaa in falaydyadii buuxsameen oo ay maartay dad badan baxsi yihiin waxaa kaloo la sheegayaa dhinaca Ruushkana laga soo wariyey in 24 saac gudahood 10,000 oo qof ay mutadawacnimo isu qoreen runtiina arrinta ciidamada 300 oo kuna qaylo dhaan ballaaran baa ka timid xagga NATO xagga Westeranka UN-ta hadda laga hadlayo wax kale lama hadalhayo waxa weeye arrinta waxaa loo arkaa escalation dagaalkii oo kor loo sii qaaday waxa muuqata laba arrimoodba way ka soo baxayaan waxa marxaladda hadda la taagan yahay waa mid Ruushku aftidaan laga qaadayo 4 gobol ee kala ah Donetsk Luhansk Zaporizhia iyo Kherson 4 gobol waxaa laga qaadayaa afti arintaas dhib weyn baa loo arkaa aftidaas waxay keenaysaa san horeba ugu sheegnay daawadayaasha in Ruushku yiraahdo dhulka aanaa iska leh haddii shacabkii ay qaateen go'aan ah inay Ruushka ku biiraan way ku biiraan waaba ka mid cidda igu timaadana maaragtay waan is arkaynaa dhaarta uu hadda dhaaranayay Putin ayada lafteeda arrin la dhayalsan kara maaha cayaar cayaar maaha buu yiri iyo kaftan ma aha wax alla waxa rayso dhulkeen haar we are not bluffing markuu leeyahay dhulkeen haddiina la kugu yimaado weliba waxaan haysanaa yiri waxaanay haysan NATO ayaan haysanaa taasna waxa weeye jawaabteedu waad arki doontaan haddaba arrin baa meeshaan ka muuqata haddii aan wax yar aan yar jilciyo Abdihafidow waxaa mushkilad weyn ah khatarta oo Putin ku hadlayo iyo siyaasadiisu waxay caqabad weyn adduunka dhan bay caqabad weyn ku noqonaysaa sababta oo ah waxaad ka fakartaa wadamo badan ayaa nuclear haysta iyo hub wax gumaada haysta inta wadan la iska qabsado deris inta lagu duulo la qabsado haddana meesha lala yimaado la haddii laysoo taabto nuclear baa ridaya waa fenomena cusub oo siyaasadda caalamka ku soo biirtay waa arrin baqdinteeda leh loona baahan yahay runtii in laga dhiidhiyo
lagana soo horjeesto cid walba ay ka soo horjeesto wadanka ruushku weerar buu bareera oo cadaan oo geed loo gabaray dalku qaaday wuu ku guul dareystay dalku inuu wada qabsado u rabay ciidamada ruushku way ku guul dareysteen awooddaas way yeelan kar waayeen deetana intii asaga xaggiisa ku teedsaneyd ayuu hadda xoog ku haystaa asagoo maartay le aftiba shacabka ka qaadnay ruush bay noqdeen wadankii ukraine ahaa ruush buu noqday hubka ukraine ka soo dhiganaya cidda maartay xaggeena soo eegtana waxa weeye ukraine baa la dhacaya arrintaasu waa in la fahmaa khatarta ay leedahay iyo dhibaatada dambe ay keeni karto in wadamo kalena kaga daydaan ay tilaabooyinka noocaasa qaadaan abdihafid waxaagan jeneraal aad iyo aad baa umaadsantahay daawadeen waxaanu daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka qodobadaanu ka hadalnay oo dhan fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga idinka laftigiina dad xoogaan ayaa tiim habeen walba halkaa nala jooga anaga kaga mahadcelina waqtigiina qaaliga daa cusubtiina soo dhawaada injineere waxaynu ogeyn Donald Trump inuu safaaraddii Maraykanka ee Tel Aviv ku taalay uu Jerusalem u raray haatana waxaa soo baxaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu inay markaas ay heshiis uu dhex maray hordhaca ay tiri arrintaas inaanu annaguna halkaa u rarno waa arrin aanu soo dhaweynayno number ten down street waxay yidhaahdeen waqti maysan qaban laakiin arrintaas waa arrin laga fikiraya yidhaahdeen falastiiniyiinta hadalkoodii waa haysa arrintaanu saameyn intee la-eg bay leedahay soo dhow arrintaas abdixaafidow arrin murugo le weeye war fiican maaha siyaasad fiicanna maaha gabadhaan markeeda horeba siyaasad fiican oo hufan oo ku dhisan maaragtay marxaladda caalamka taagan gabar laga filayo maaha inay waxanka ku hadashana nasiib darro weyn weeye sababtoo ah arrinta tani waxay jabinaysaa heshiisyo caalamiya waxay jabinaysaa sharci caalamiya oo UNT mataqaana xeer UNT lasoo marsiyay oo caalamiya jabinaysaa Jerusalem qaybteeda bari Falastiin baa iska leh waa loo ogyahay waana dhulka la haysta wey wadamadii saxiixay bay ka mid tahay United Kingdom Maraykanka hadda maartay yiri waxaanu aqoonsanaa caasimad wadamadii saxiixay security council-ka ku saxiixay wey marka inay wixii iyagu ay shala saxiixeen ay maanta buriyaan waxa weeye waa iyada lafteedu waa wixii aanu ka soo hadlaynay ee Putin xaraanta u banaystay oo weliba uu nuclear kala soo horjeesanay tarano la mid ah wax qayb weyn la kama duwana waana nasiib darro waana wax la cambaareeyo wey aad iyo aad loo cambaareeyo dal dhan oo Falastiin la yiraahdo oo weliba wadanka United Kingdom waxaa lagu eedeeyaa iyaga ayaa nimankan yuhuudda Yurub ka raro meesha dejiyay dhul dad leeyahay oo ayagu ay gumaysanayeen ayay dad kala siiyeen oo aan shaqo ku lahayn dhulka arrintaasu murugadeedana waa leedahay waana taariikh madow oo qarniyo badan la xasuusan doono waa gartay injineer anagoo ku dheeraanay qodobkan ma ku muuqataa maadaama aan ognahay biraha soo socda in Israa'iil ay kusoo socoto doorasho waayahan wada socota ay wada doorashoy noqdeen sanadkiiba intaasoo doorashaa la qabtaa fowda meesha ku jirta ayaa laleeyahay xasilooni darro siyaasadeed ma laga yaabaa in arrintan loogu wanqalayo doorashada soo socota aad iyo aad taasu meesha kama mara maaragtay nimanka Israa'iiliyiinta ahi ninkii yiraahda Falastiin baan dhulka ka tirtiraya oon ka qaadanaya oon meesha ka saaraya ay dooranayaan taas weligoodba saasay ahaayeen waa waxa uu maaragtay muddada aan 20 sano ka yareen uu Netanyahu meesha u joogay oo hadda loo dooranayay mar walba marka doorasho soo dhowdahay maalinlo waxaad arki doontaa iyadoo mataqaana la duqeynayo maaragtay dhulka Falastiiniinta la duqeynayo iyadoo maaragtay Gaza iyo gantaale la iskala dhacayo markaas doorashooyinka iyo ay soo socdaan iyadoo la tusayo maaragtay inuu cadowga inuu burburiyo ka adkaado ay siyaasadiisu tahay si loo doorto injineer aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa boqolkiiba boqol daawadeel idinkana waa idiin mahadcelinaynaa meel kastoo aad dunida ka joogteen iyo si kasoo daawanayseen barnaamijkan iyo kuwa kale Brit Somali TV aanu soo gelino intaanu habeen dambe karo kale kulmi doono ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaago oo barnaamijkii hadduu dhammaaday fikirkiina iyo ra'yigiina weli ma dhammaanin halkaa ayuu ka soconaya injineer marka waa mahadsantahay